dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo saaka u gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo, ayaa shacabka oo la filayay in madaxweyne Muuse Biixi ay soo dhoweeyaan, waxay kala kulmeen CD4 iyo qaar ka mid ah shacabka oo ku dhawaaqayay doorasho. Muuqaalada qaar ayaa lagu dhexarkiyay maayirka magaalada Burco, Cabdirasaaq Heero, oo isku dayay inuu dadweynaha ku qanciyo inay joojiyaan buuqa sawaxanka iyo sidhiga, isla markaana ay soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo waftigiisa. Walow arrintaasi ay ka suurtoobi weyday dhanka shacabka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarro hore ugu soo maray gobollada Awdal, Gebile iyo Saaxil ayaa goboladaasi waxa uu kala kulmay soo dhoweyn aad u heer sareysa, iyagoo dadweynuhu madaxweynaha ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xukuumaddiisa. Laakiin arrintan ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay horeba u sii saadaaliyeen, iyadoo madaxweynaha ay kasii horreeyeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Biixi oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mar Reexaan, kuwaasi oo sii abaabulayay bulshada si uu madaxweynuhu u helo taageero iyo soo dhoweyn gobolka. Laakiin arrintaasi ayaa u muuqata halbacaad lagu lisay, maadaama madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aan lagu soo dhoweyn xarunta gobolka Togdheer sidii la filayay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga ah, Sumnews. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo, wa telesom.